musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland professor yasiin xaji maxamuud xiir ayaa gaaray deegaanka goljane ee gobolka sool halkaas oo uu si kumeel gaar ah uga furay xariga uga jiray ceelbiyo dhawaan laga dhigay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi goljano ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo si mugyi miisaan lagu mahadceliyey professor yasiin xaji maxamuud xiir oo u sharaxay golaha wakiilada ee gobolka sool ceelka maanta biyihiisa la arko ka qayb qaadatay mid baadhaa iyo mid qodaa iyo mid keenaaba dhammaan waa uga mahadcelinayaa kasta oo ka qayb qaadatay riigga deegaanka goljano loo sameeyey oo u horreeyo madaxweynaha uu ku xigo guddoomiyaha xisbiga musharaxa uu ku xigo joolajiga baare ku soo noqnooday cabdirasaaq kabaniga qoday dhammaan cid kasta oo madaxa oo ka qayb qaadatay sidwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka sool injineer axmed maxamuud xirsi iyo howlwadeennada riigga ceelkaasi biyaha ka soo saaray ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waa maalin weyn waxaan u malaynayaa musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliland midhadalkiisii u aragnaa baan u malaynayaa midhihii waxaa layidhahdaa geedku markuu midho dhalo waa midho dhalay baan u malaynayaa biyihiisuna waa macaan ilaahay baa mahadle guushaasaan gaadhnay ceelkaasuu ku dadaalay oo aad iyo aad iyo aad iyo howl adag looga soo maray markii shululux la qoday ayuu guddoomiyuhu ku noqday Hargeysa wuxuu yidhi ku noqon maayo laascaanood ilaa loo qodo goljano ilaa ceel loo qodo ma noqono yuu yidhi war miisaaniyadii adduun waxba lama hayo dhaqaaquu na yidhi annaga isagaana dhaqaajiyey dhaqaaquu yidhi wax kastaa noqotay goljano ku noqon maayo iyadoo dhinacaas ceelal ka xigaan goljanoonan ceel loo qodin ku noqon maayo yuu yidhi taariikh weeye taariikh weyn weeye gabadhii munaasabaddaasi lagu qabtay duleedka deegaanka goljano ayaa waxaa ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland professor yasiin xaji maxamuud xiir oo isagu uga mahadceliyay bulshada sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen ceelkaasi wajigeena dhammaanteed ka muuqata farxad baa runtii ka muuqata farxaddaasna waynu dabagaranaynaadoo waxa weeye baahida aynu qabnay kuwaas saaka ilaahay inagu guuleeyey inay dhulka inaga soo saaro baahida aynu qabnay kuwaas ayaa farxadda keentay ilaahayna way inagu guuleeyey alxamdulilaahi rabbil caalamiin alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaan leeyahay ceelkanu baahidii biyo cabka ama biyihii baahidii aynu qabnay biyaha keliya ma keenay ma kafaynayo ceelkan waxaan aaminsanahay wuxuu keenayaa horumar ballaadhan oo deegaankan uu ku tallaabsado wuxuu noqonayaa deegaanka in la soo dego magaaladu inay weynaato ganacsigu inuu kordho xooluhu inay soo agdegaan oo ku soo dhowaadaan oo mar walba uu noqdo deegaan xoolihii joogaan oo baahidii lagu qabay oo dhan caanaha hilibka ganacsiga wax waliba inay ku ballaadhaan oo barwaaqoobaan oo barakoobaan baan rajaynaya ilaahayna waxaanu ka baranaynaa inuu saa uu biyahaasu biyo ku filan inay inoo noqdaan waxaan u mahadcelinayaa ciidanka la shaqaynayay markaa dhammaan intii ka qayb qaadatay halkan kaga qayb qaadatay waxaan u mahadcelinayaa intii dhaqaalihiisa ku tabaruxday ee keentay ee xisbiga kulmiye ee u dadaashay ceelkaasi siduu u meel maro dhammaanteen ilaahay haynaga jasaa siiyo deegaanka goljano oo dhaca galbeedka gobolka sool ayaa isagu baahi ballaaran u qabay inay helaan biyo macaan oo ku filan waa barkhad cumar axmed warbaahinta dowladda jamhuuriyadda soomaaliland